muxuu salka ku hayaa dagaalka ka dhex qarxay Jabuuti iyo Somaliland ee haatan dibadda u soo baxay maxay sayihiin talaabooyinka uu ku hawlan yahay madaxweyne Geelle ee Somaliland ku ah waxyeelada miyay kala qaateen safaaradihii Hargeysa iyo Jabuuti oo xiriirka ayaa la soo jaray dhinaca Jabuuti maxay uga dhigan tahay hadalkii madaxweynaha Somaliland maalinnimadii shalay ahayd uu warbaahinta mariyay halkii ayay si ku dambeysay saaxiibtinimadii Geelle iyo madaxweyne Biixi warbixinteenan ayaynu ku falaqaynaynaa intii ay Somaliland iska bedelaysay afar madaxweyne Jabuuti waxa xilka hayay Ismaaciil Geelle oo kaliya waana albaabka aynu ka qodobaynayno warbixinteenna iyadoo oo farqiga u dhaxeeya labada dhinacna uu halkaasi ka muuqanayo warbaahinta xuquuqan ayaa warbixino isdaba jooga hore uga soo sameysay talaabooyinka Jabuuti ay ku hawlan tahay iyo damaca madaxweyne Geelle waxa si ay ahayd markaasi diblomaasiyadda daahadabadiisa hase yeeshee madaxweynaha Somaliland ayaa maalinnimadii shalay ahayd dibadda keenay inay Jabuuti wado dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah nabadgelyo darrada Somaliland dhawaqa madaxweyne Biixi ayaanay jeclaysan dhigta Ismaaciil Geelle maadaama oo ay ahayd talaabooyinka diblomaasiyadeed ee daahadabadiisa laga wado hadalkani wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd iyo madaxweyne Biixi oo isku lifaaqnaa ayaa ku noqon kara gaas dhaqdhaqaaqyadii dawladda Jabuuti ay waday iyo jabhadihii ay diyaarinaysay sidoo kale waxa uu noqon karaa dabdamis iyo weer diblomaasiyadeed oo ay kaga noqoto dhaqdhaqaaqyadii ay waday haddii la soo koobo Hargeysa iyo Jabuuti ayaa iska qarnaafay dhinaca nolosha iyo dhaqaalaha falsafada madaxweyne Geelle uu ku shaqeeyo iyo diblomaasiyadiisa qotada dheer ayaa salka waxa ay ku haysaa inaanu guud ahaanba Soomaalida oo dhan dantooda eegaynin marka laga reebo danta dalkiisa yar ee uu haatan gacanta ku hayo sababta uu la jiro siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaan ahayn marka si qoto dheer loo eego inuu ka jecel yahay ama se doonayo inay halkaasi dhisanto balse waxa sababay tan dantiisa ayuu ka dhex harkaa la jiritaanka Soomaaliya maadaama uu heshiiska dawladda Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen uu halis dhinacyo badan kaga yahay mid uu filayo weeyaan balse ka hortags leeyahay hoos u dhac dhaqaale oo xoogan oo ay marti geliso dekadiisu maadaama oo ay dawladda Itoobiya ku tiirsanayd 95% wadankaasi inay wax kala soo degto hase yeeshee 70% in ka badan ula soo wareegayso dekada berbera dareenka Jabuuti iyo dagaalka diblomaasiyadeed ee Somaliland ayaa waxa uu salka ku hayaa dekedaha geeska ku yaala sidii ay u kala horeyn lahaayeen iyo aqoonsiga Somaliland oo Jabuuti uu ah guul darro weyn oo ay geeska ku marti gelinayso dhinaca Somaliland haddii la eego waxa ay ku jirtaa difaac uun oo iyadu cidna duulaan kuma aha Jabuuti ayaa si ka soo horjeeda doorashooyinka Somaliland ka dhaca iyo dimuqraadiyadda ka hana qaatay oo ay ka marxaati kacayso afar madaxweyne oo iska bedelay Somaliland intii uu Ismaaciil Geelle joogay Jabuuti oo kaliya tanina Geelle waxa uu ka dhigtay rasaas Somaliland kaga imanaysa oo hii kicinaysa shacabkiisa maadaama oo ay daris yihiin labada dhinac sidoo kaleena ganacsiga iyo isu socodku uu ka dhaxeeyo hadalka madaxweyne Biixi ee maalinnimadii shalay ayaa waxa uu uga dhigan yahay la socoshada dhaqdhaqaaqyada ay Jabuuti wado iyo waxa ay damacsan tahay inay Somaliland ilgaara ku hayso madaxweyne Biixi ayaa weer diblomaasiyadeed oo u dhigan hanjabaad u diray dhigiisa wadanka Jabuuti tanise waxa ay ku biyo shubanaysaa dantiisa in aanu Geelle uga baydhaynin dagaalka Somaliland wax kastana ay kala weyn tahay dekada Jabuuti oo sii jirta iyo sidoo kale dalkiisa oo dhaqaalihiisu uu korsi karo waana arinta ay labada halisood soo wajahday oo ay takooba tahay dekada berbera oo koboc dhaqaale iyo mid ganacsi oo xoogan sameynaysa iyo dawladda Itoobiya oo u soo digo rogatay dhinaca Somaliland waxa si intaaba kaga sii daran aqoonsiga ay dawladda Itoobiya Somaliland siinayso kaasi oo lagu kala bedelanayo heshiiskan ay wada galeen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ila wareediyadii ugu dambeeyay oo ay warbaahinta xuquuqan hesho ayaa sheegaya inay furan yihiin xafiisyadii Hargeysa iyo Jabuuti uga furnaa labada dhinac hase yeeshee furnaantoodu ay tahay mid aan caga fiican ku taagnayn maadaama uu ka sii darayo xiriirka Somaliland iyo Jabuuti u dhaxeeya madaxweyne Biixi iyo Ismaaciil Geelle oo ahaa saaxiibo dhow ayaa waxa ay ku kala fogaadeen dana diblomaasiyadeed iyo doonista shacabkooda waxana ay xeel dheerayaashu saadaalinayaan talaabo kasta oo hore loo qaadaba inuu cirka isku sii shareeri doono khilaafka xoogan ee u dhaxeeya Somaliland iyo Jabuuti